wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa ka hadlay waraaqad la sheegay inay ku qoran tahay in wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Jabuuti in la siiyo dhul ku yaala deegaanada Soomaaliland. Wuxuuna sheegay wasiirka in waraaqadaasi ay qoreen dad uu sheegay inay yihiin mucaaradka dalka Jabuuti. Warqad ku qoran wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland oo runtii aan ku aragno iyadoo Facebook wareegaysa warqadaasoo runtii halkan aan gacanta ku hayo. Warqadaas waxay ku taariikhaysan tahay 12-kii bishii 2-aad 2020-ka. Waxaan ku saxeexan Dr. Maxamed Aw Daahir oo markaa saxeexiisa uu ku yaalaa inuu xilligaas ugu saxeexay warqadda, oo runtii waxaana lagu eedeynayaa wasiirka waxbarashada ee dalka Jabuuti Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo laleeyahay dhulka isaga iibsaday taariikhda. Magaca waxaa cajiiba oon aada liyaad runtii ula yaabnay oo nagu kalifay inaanu kelmad kooban maanta ka nidhaano. Warqadda sidaad arkaysaan waxay ku taariikhaysan tahay 12-kii bishii 2-aad 2020-kana dee wasaaradda aniga ka wasiiraha Dr. Maxamed Daahir, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeruhu, wuxuu xilkii ugu wareejiyay 2017-kii xilligii uu xukuumadda soo dhisay madaxweyne Muuse Faxi ku guuleystay doorashada ayuu xilka wasaaradda aniga ugu wareejiyay. Magaca wuxuu kasii maqan yahay muddo 2 sano iyo bara ayuu kasii maqan yahay. Warqadana waxay ku saxeexantay sida aad arkaysaan waaba 12-kii bishii 2-aad 2020-ka. Waa isla sanadkan aynu ku jirnaa. Markaa runta waxay tusaysaa in warqadaas tahay been abuur lagu dhalan habaabinayo shacabka reer Jabuuti. Sidaad ogtihiinna waddanka Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland waa 2 wadan oo walaalaan, waa 2 wadan oo jaara, waa 2 wadan oo ka dhexeeyo xidhiir dulaamaysi oo qayb oo siyaasadeed, oo ka dhexeeya xidhiir xuduudeed oo isku socod. Ay labada shicibdii dad walaalayihiin, labada dowladood walaalayihiin. Aad iyo aad baan ugu xumaanay in dee wasiirka waxbarashada oo intaa leega ka sheegaan weliba dad isku sheegay inay mucaarad ku yihiin Jabuuti. Marka waxaan oan lahaa mucaaradnimada waxay u baahan tahay qofku inuu tababarto. Tababar badan bay mucaaradnimadu u baahan tahay. Haddii ay rabaan inay wax mucaaradaan oo shacabka Jabuuti qayb ka mid ah mucaaradnimo doonayaan, dee mucaaradnimadu waxay u baahan tahay in qofku in loo soo tababarto. Midda kale, markaad dowladdaada rabto inaad wax ka sheegto, lafteedu waxay kaaga baahan tahay waxa aad sheegaysa inuu noqdaan wax shacabka ay ka dhageystaan oo xaqiiqda ku salaysan, si ay shacabku ku dhageystaan wax runtaa la sheegaa. Laakiin haddaad tiraahdo warqadda labada ee soo baxday 12-kii bishii 2-aad 2020-ka ayuu wasiir Maxamed Aw Daahir ku sheegay, Dr. Maxamed Aw Daahir ku saxeexay, haddaad tiraahdo dee waa been aad u weyn weeye. Markaa runtii waxaan uga digaynaa dadka waxa ku kacay inay xaqiiqashadeena ka daayaan madaxdooda, inay dowladnimadoodana ilaasadaan, in hadday wax mucaadayaan wax run u soo bandhigaan, hadday wax run u hayaan ay waxa soo bandhigaan. Laakiin dowladda Soomaaliland iyo dowladda Jabuuti waxa ay wax ku dhuminna wax ka qaadmayso, waa 2 dal walaalaa. Waxaan ka raali gelinayaa runtii wasiirka waxbarashada ee dalka Jabuuti Mustafa Maxamed Maxamuud, waxaan ka raali gelinayaa warqadda runtii wasaaradda beeraha ku qoran magaceega maanta mas-uuliyadeeda aanu hayo, raali gelin ma ka siinayaa. عبد العزيز عبد الرحمن حسن مقال مقلب آيا ستي مقالة مقدشو.